dawladda Djibouti ayaa markii ugu horeysay sheegtay in Itoobiya ay u soo bandhigtay hindiso cusub oo xalin kara baahida ay Itoobiya u qabto helista marin biyood laguna xalin karo khilaafka ka taagan gobolada geeska Afrika oo hadii uu gacan ka hadal isu beddelo saameyn ku yeelan kara guud ahaan ba xasiloonida guud ee tan wadamada geeska Afrika hindisaha Djibouti ayaa ah in Itoobiya ay ka hesho dakad dalka Djibouti sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Maxamed Cali Yuusufa balse waxa uu cadeeyay in dakada ay u yaboheen Itoobiya ay tahay mid ganacsi oo aysan ku jirin mid military rajana ay ka qabaan in Itoobiya ay ka soo jawaabto dalabkooda ana salbig military kuma jiro annagu waxaan ka shaqeynaynaa ganacsi waxaan ka shaqeynaynaa maaragtay in gaadiid iyo sidii in labada dal dhaqaalahoogii siday u kobci lahaayeen hore u mari lahaayeen ganacsiguna waa deewaaba halbuulaha dhan horumarka la sheegayo kolka dalalku haday helaan in wadooyin fiican oo ganacsigu ku kobco de bulshada ka faa'iideysanaysa dalka ka faa'iideysanaya gobolka dhanba ka faa'iideysanaya arrintu waa intaa wax dheeraada ma laha mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee ra'iisul wasaaraha jawaabteedina way soo noqon doontaa wixii saasaayadan ka maqleynana waa jawaab maaragtay positive ah وزير محمود ayaa rajab badan ka muujiyay in khilaafka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya lagu dhameyn karo wada hadal isla markaana Itoobiya ay diyaar u noqon karto in ay hesho dakad ay siisay Djibouti maadaama Soomaaliya ay ku adkaysatay in xilligan aanu u diyaarsanayn bixinta marin biyood ay siiyaan dalka Itoobiya sidoo kale wasiirka uu hadalkiisa wata ayaa sheegay in Itoobiyaanku ay u baahan yihiin dakad ay wax kala soo degaan inkastoo baahida dakadaha ay u baahan yihiin ay badan tahay haddana waxa uu sheegay in dakad ganacsi ay siinayaan haddii xal loo helo khilaafka soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Itoobiya wasiirka ayaa sheegay in Itoobiya ay la wadaageen in dakadan ay ugu qayb qaadanayaan xal u helidda khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya ee salka ku haya dakadaha waxaana intaas uu ku daray inay ka warsugayaan jawaabta ka imaan doonta ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Ahmed oo ay la wadaageen dalabkooda ayu margeelle isagoo hoggaaminaya IGAD mas'uuliyadeena ugu weyn ana waajibkeena ugu weyn aan u arkayno waa weeyaan xisadaas inaan hoos u dhaadhicino wada hadalku siduu bilaabi lahaa labada dal inaan ka shaqeyno hadii aan ku gargaari karayno walaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya kasoo jeeda gargaarkaasi lama bakhiilayno waan horeyna waan u sii sheegnay halka waxaan u arkaynaa dowrkeeni inuu yahay dowr taariikhiya mas-uuliyad nasaaran dal yar baan nahay haddana codkeeni meel dheer meel fog buu gaadhaa waanan ka shaqaynaynaa arrimahaas oo dhan halka hagar la'aana iyo sidee danta guud loo ilaalin lahaa inta weeyaan hadafku ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu waafajiyo muddooyinkii dambe waxaa hawada si geliyay khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya kaas oo salka ku haya in Soomaaliya aysan ogoleyn marnaba inay bixiso dakad ay isticmaasho dowladda Itoobiya halka Itoobiya ra'iisul wasaareheeduna uu sheegay in ay qasab tahay in boqolaalka milyan ee Itoobiyaanka ah loo helo dakad ay isticmaalaan maadaama xilligan aanu lahayn wax dakad ah oo ay kala soo degaan ganacsigooda ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Ahmed oo lagu xantay inuu yahay nin mayal adag ayaa hadda laga dhowr sugayaa inuu ka soo jawaabi doono dalabka kaga yimid Djibouti maadaama Djibouti ay xal u raadinayso khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya kaas oo hadda salka ku haya sida Itoobiya sheegtay marin biyood ay isticmaalaan dadka Itoobiyaanka ah wasiirka arrimaha Djibouti ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Itoobiya ay xilligan xal u tahay inay helaan marin biyood isla markaana Djibouti ay dalab u gudbisay Itoobiya kaasi oo ku aadan in iyagu ay bixiyaan dakada ay Itoobiyaanku doonayaan hayeeshe waxa uu intaas ku daray in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Mr. Abi Ahmed laga sugayo in xilligan uu isagu aqbalo dalabka ay u soo gudbiyeen xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Gale Cabdiraxmaan Kulmiye warbaahinta RTN magaalada tan muqdisho usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab plus